dhowo barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aad u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maal gelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Maraxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeyaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii xisaab badnaa tartanka adeega bulshada bisha barakaseen rabadaanta oo idinku talagalay bankiga caalamiga ee Premier Bank iyo halwadana kala duwan ee barnaamijkan sida gaarka isugu xilqaama ugu horreeya Professor R waa Jaxfar, waa dhammaanba bahda kala duwan ee barnaamijka isku soo dubarida oo markada idin leh Rabadaan Kariim kusoo dhawaada barnaamijkii xisaab badnaa tartanka adeega bulshada. Barnaamijkan xisaab badan loo jaamacado fara badan ay ku kulmeen qaybihii hore, waxaa weli aan ku gudi jirnaa tartanka qaybihiisii hore oo runtii aad u xiisa badan, adeegyo runtii aad u qiimo badan oo bulshada loogu adeegayo, islamarkaasina bulshada lagu wacyigelinayo in bulshadooda qof wale oo bulshada ka mid bulshada la wadaaga adeeg bulshadiisana wax u qabto. Waxaa qaybtan ku kulmi doona labada jaamacado ee Badar iyo Addis Ababa Medical College oo labaduba aan filayo inay yihiin laba jaamacadood oo ku dadaalaya inay tartankan guul ka soo hooyaan. Waxaan u rajeynayaa labaduba inay guuleystaan. Waxaan si toos ugu gudbi doonaa tartanka xisaab badan ee dhexmari doona labada jaamacadood ee Badar iyo Addis Ababa. waxaa hadda soo gelaya xarunta tartanka ardaydii ka socotay jaamacadda Addis Ababa Medical University. Waxaa iyaguna hadda soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda Badar. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan ahay arday ka socota jaamacadda Addis Ababa Medical University. Waxaan u nimid halkan inaan ku tartanno tartanka adeega bulshada ee ardayda jaamacadaha, kaas oo uu maal gelinayo Premier Bankiga. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Ilaahay baa mahadnaq subxaanahu wa ta'aala in muqayinka faraha badan uu ina siiyay. Anagoo ah group hablaa oo ka kooban 3 hablood kana qayb qaadanaya tartanka adeega bulshada ee ay maal gelinaysa Premier Bank, run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tartanka inaan ka qayb galno. Waxaan rajaynaynaa inaan ka soo hoyno guul ay ku farxaan annaga iyo bulshadeeda maadaama ay adeeg bulshada. Markana waxa xarunta tartanka soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada, waxaanu tartamayaasha siin doonaa adeegyada ay fulin doonaan. Okay, bismillaahir rahmaanir rahiim. Kusoo dhawaada tartanka adeega bulshada. In waa tartan ay dadka jaamacadaha ku tartamayaan sidii bulshada ugu adeegi lahaayeen. Idinku maanta waxaad ka kala socotaan laba jaamacadood, waxaad ku tartamaysaan adeega bulsho bulshada dalkeena sadex ugu qaban lahaydeen. Waxaad ku tartamaysa bartaasi ku jirta, bal horteeda guddiya maxaad filanaysaa, maxaa isladihin waad ku tartamaysaa? Run ahaantii waxa weeye, maadaama uu barnaamijku yahay barnaamij in bulshada waxa weeye laga farxiyo ama waxa weeye bulshada wacyigelin loo sameeyo ama xulun lala qabto, waxaan filanaynaa insha allahu inaan bulshadayada wixii aan la qaban karna aan la qabanno, aan bulshadayada u adeegno, aan bulshadayadana waxa weeye xaalkeeda aan soo ogaano insha allah. Guulna waan filanaynaa insha allah jaamacadahan. Annaga bismillah kolley, sidaad hore u sheegtay wax weyne, adeegu waa adeegii bulshada wax loogu qabanaya insha allah. Kolley anaguna waxaan nahay ardaydii ka qayb qaadanaysay adeegan bulshada tartankeeda, marka waxaan rajeynaa insha allah wixii naloo diraba inaan si fiican u qabanno, guulna aan ka soo hoyno insha allah. Okay, okay, maxaa ku qoran balakh? Waa warqadayda nasiibka wixii soo baxay ka jaamacad ahaan Addis Ababa Medical University. Waxaa noo soo baxay ciwaanku wuxuu yahay tartanka adeega bulshada, waxaad ku tartamaysaan in 20 caruur ah oo agooma ah oo ku nool xarunta agoomaha dowladda oo da'doodu u dhaxayso 5 ilaa 10 jir aad ka farxisaan. Lacagta aad haysataan waxay ku jirtaa bashqada. Waxaad haysataan 24 saacadood oo ka bilaabmaysa marka warqadda la idiin dhiibo. Okay, imika waxaa idin bilaabmaya tartanka. Tartanka waxaad maraysaa 3 wareeg
wareega koowaad haddii aad ku soo baxdaan labadiinan tartamayaa qolana way hadhaysaa qolana way soo baxaysaa qolada soo baxda waxay la tartamayaan qolo kale oo wareegyadii kale ku soo baxay kuwa markay la tartamaan kuwana hadday ku guulaystaan finalka u gudbayaan oo final bay istaagayaan waxaa hadda la ogeysiiyey tartamayaasha howlaha ama adeegyada ay bulshada u fulin doonaan. Waxa ay tartamayaashu markana bilaabeen sidii ay u qorsheyn lahaayeen howlaha laga rabo ama adeegyada bulsho ee ay bulshada u fulinayaan, isla markaasina ay ku taageerayaan. Marka horent waxaan ka bilaaban lahaa waxaan dooran lahaa qof gudoomiyaha qof in dhalinyar gareyan dooran lahaa farisiga marka madaabani waxaan salaala saa isku lahaa saddex wixii ka badan waa inay doortaan hogaamiyaxaggaaaaaanagalaftaynudo maadaama saddex nahay waxaan u baahan lahaa farisiga qof hogaamiyaha inoo noqda dan wixii kale qorshihii kale hawshaasi inu fulin inu gelin lahay gudoomiyaha marka aan waxaan soo jeedin lahaa ninka cabdinadiifa inuu inoo noqdo oo hawshaa isagu leer gareeyo inaguna aynu maxaa ku dhahdaa hay-adda mas-uuliyadeeda kala yeelano taad aragtaa hadi arrinkaa de muwaafaqadu waa halkay ka bilaabatay anigulaoicelinewax ku doorto mlsaasaan ku hay laba wixii ka badan saasay ku saarta waaye waa idiga qaatay sideedaba marka howla bilaabayo oynu badan nahayna waxaynu u baahanay inayn amiir doorano ama aynu doorano qof inoo gudoomiyaa sideey kula tahay marka haddaan ahooda aan dhaha farxiya inooga dhig farxiya waa caadi waa soo dhaweynaya farxiya gudoomiyaha inoo noqoto aniguna waxaan odhan lahaa faadumaha inoo noqoto maya farxiya adigaa ku munaasiba adigaan ku doornay adiguna ah gudoomiyawaxa weye maadaamaynu tiim nahay magac kama maarmayno waayo waxaan u baahan nahay in waxa weye mar dhow waxaa laga yaabaa in aynu hanaqaad fiican ka helno bulshadu inagu dayato marka magac lagula bahoobi karo oo ummadu waxa weye nagu iman karto inay keenno oo qurux badan qurux badan awiye ku hawlgal caawiye ka war awiye ogama shaqeyno waxaa inu shaqeynaan ogaata taasi ka dhowdahay aynu dhahno ururka midnimada agoongargaar maxaa caawina maadaama labaatan agoon yihiin agoonba ma yaraa yaraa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 a
baahanahay magac ka maarmeen inaan de horta magac baahanahay tano waay markasta oo shaqo qabanaysid oo wax isku xirsaarto inaad magac lahaatid way wanaagsan tahay waayo waa ku sumad madaxu bal adigu bilow hadaad in farxiye magac ino haysa kale anuu waxaan oran lahaa midna samakaabo kale maadaama waxaan qaban lahaa arin ay tahay kamaad inoo yara bedel bulshakaab kale waas wanaagsan ma ku meenagu raacsantooda bulshakaab iyo samakaab kulli waa isla mid ma filay waay qaadisay jeens waay isla guriyay oo magacayaad jiifna waxaan ku deysanaynaa aniga sayla tahay bulshakaab bulshada soo dhawaada nimay horta shaqada la isku diray waa shaqo adag shaxshaxdeedana waa wadata marka waxa la yiri nin weyn oo hawl galan nin weyn oo xalay een qowl qaaday oo fulin waa geed qolof ka dhacday marka hada hawsha hadeen maanta agoonta ka farxin weyno oo yaa boot soo xasuun waayeen qabriga saacada waa la yaabe qabriga haday ku ducayn waayeen rag maniin marka sidee wax u qabanaynaa anigu wallahi nin labaatan halka ku qoran hooyo aba kala malatay waa adiga marka waxa la doonayaa waa maamish qoto dheer wixii labaatan caruur ma yara ma yara waxaana la doonayaa in dharka ay qaataan in maanta u yimid inaan kaga farxino inay iida ku iidaan ma fahanti marka waqti fiicanna waynu haysanaa insha allah kaga farxin karno waxaan rajaynayaa waxay noo harsanba inuu hawl ku dhaqaaqeydohadii ragu kaco rabbina aqbalo way rumowdaa baa layimogta hawsha waxa weeye haddayn isku raacno insha allahu tacaala waxa weeye siday tahay baynu u qabanaaagoon wallaahi uma sahlana waxaan soo xasuustay ninkii berigii yidhi agoon waxaan ahay agoon wuxuu yidhi waxaan ahay agoon ehel iyo daryeel cidna kama usho arxan iyo daryeel cidna kama helo ila awdan baan ka dhex ooyayaa buu yidhi agoonku marka wax sahlan ma agoonkana arkaysid haddii laga ducaysana dee wallahi qabrigaad adoo magaraasa ilaahay jannada waa waxaa yaroo dhegta walla wuxuu aabbi iyagana adaa u aabbaa mogtaadaa u aabbaa bilaabna hawsha faadumo iyo farxiya kolley horta waa hawl culus wayn wadoogsoonahay
se laakiin horaa loo yidhi gacmooda jir bay wax ku gooyaan haddii aynu iskugu tagno waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysano insha allah sidaad sheegtay waana kugu raacsanahay laakiin marka kulley haddaba iminka labadii ugu fiicnaa waan isla garanay haddaynu amirkiina dooranay magaciina la baxnay hawsha laynoo dareyno waa 20 qof inaynu wax u qabanno kulley dumar baynu nahay waynu fahmaynaa caruurta yacni hooyadu dumarku waa wada hooyo marka kulley wada fahmi karana maadaama agoonna si yihiin inay yihiin dadkii xaqa u lahaa ee u baahnaa in aad looga farxiyo marka inaynu hawshaasi adag u galno kulley wax laynoo dareyna ma yara yacni inaynu ka dhigno adiga maxay kula tahay goobtiin tagayna goobta markay tagno kulley awlaad iyagoo isku position wada jooga haddana way kala baahiyo badan yihiin marka baahidooda soo ogaanayna insha allah taala oo isku tiradana isku dhaxdareyna marka sida ugu hawl karsan baynu isku dayneynaa waa si wanaagsan may waa sida aad sheegteen waxa la noqon maayo hadii la yiraahdo insha allah goobtiin tagi marka koobaad marka labaadka baahiyeen soo eegi mar saddexaadna waxaan rajaynaynaa inaan isku darno qayb waayo waa labaatan tirada layna siiyey 10 gabdha iyo 10 wiil insha allah insha allah wixii aynu qaban karayna masa seen isku ognahay iyo iminka inaan hawshu ka cunayno bilaabanno insha allah halkaana ka sii wadaa tartamayaashu waxay ku dhaqaaqayaan hawlihii ay qorsheysteen waxaanay bilaabeen inay baabuurtooda fuulaan markana tartamayaashii ka socday jaamacadda Addis Medical College ayaa waxay booqanayaan xarunta agoomaha dawladda ee magaalada Hargeysa. markana tartamayaashii ka socday jaamacadda Badar ayaa waxa ay booqdeen isla markaasina ay haatan sii gelayaan xarunta agoomaha dawladda ee magaalada Hargeysa. markan tartamayaashii ka socday jaamacadda Addis Medical College ayaa waxa ay la kulmayaan maamulka xarunta agoomaha waxaana kala hadlayaan adeega ay doonayaan inay u fuliyaan agoomaha kolkana tartamayaashii ka socday jaamacadda Badar waxay la kulmayaan maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. tartamayaashii ka socday jaamacadda Addis Medical College ayaa waxa ay agabkii iyo waliba qalabkii ay ugu talagaleen inay ku taakuleeyaan ama ku taageeraan agoomaha ay ku wareejinayaan maamulka xarunta agoomaha. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم صلاه وسلامه على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اولا الهي ايام حديثك سبحانه وتعالى كاسو انغا دغه مسلمين اسغونا كيني هلكان انو اوغلاده اني نورتي هوشينا ايو هولها انو لينهايا غاركا اينو فشنو مر لبااتك وحان ااد يا ادو مهد علينيا
agaasimada ku xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ee mudane Saxardiid runtii sida sharafta iyo karaamada leh oo noogu soo dhaweeyay looguna ogolaaday inaan hawsheedan iyo barnaamijkeygan aanu fushano aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa mudane gudoomiye intaa ka bacdi waxaanu nahay tiim arday ah oo ka socda jaamacadda Addis Ababa Medical University College kaasoo aan ugu talagalnay barnaamij gaar ah oo aanu ku caawinaynay carruurta agoomaha taasoo markaa caawinteeda uu lahaa Premier Bank oo isagana halkan aad iyo aadan ugu mahadcelinayo runtii sida sharafta iyo karaamada leh oo isaguna u caawinaya ehelkiisa iyo runtii dadkiisa ummadiisa Soomaaliyeed iyo ummadiisa Muslimiinta dhammaan waxaan ugu talagalnay barnaamijkan inaannu sida qorshuhu ahaa aanu caawino 20 ka mid ah ama ku jirta xarunta agoomaha oo da'doodu ay u dhaxayso 10 ilaa 15 sano tashi dheerka bacdi annaguna runtii ka gruub ahaan markaanu wax abla gareynay oo tashi dheer aanu sameynay waxaanu go'aansanay inaannu ku darno markaa 10 ka mid ah oo tashka iyo ku yimid oo ekstra ah inaannu ku darno markaa sidaa daraadeed wadarta guud maanta ee farxadda aanu la wadaagayno runtii waxa ay noqonaysaa 30 markaa ka mid ah ciyaalka agoomaha oo da'doodu ay u dhaxayso 10 ilaa 15 sano kuwaasoo runtii agabka aanu ku caawinayno waxyaabaha aanu ugu talagalay inaanu ciidda farxadda kula wadaagno ay yihiin 12 hablood iyo waxay noqonayaan 18 inama taasoo aanu ugu talagalay markaa waxyaabaha aanu ku caawinayno agabka ay yihiin inaanu u soo gadnay shaararkoodii xagga inamada shaararkoodii iyo surweelkoodii iyo kabahoodii isku joogoodii dhammaystiran xagga hablahan aanu u soo gadnay toobkoodii iyo cabaayadoodii iyo surweelkoodii iyo kabahooda iyaguna sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay markaa maantay inaanu farxadda la wadaagno sodonkaas inamada yararka annagoo runtii markaa arrinta tano aanu soo bilownay shalay markaa aad u abaara afartii meelaha markay ahayd maantana aanu joogno gunaanadkeeni sidaa daraaddeed waxaanu runtii intana hawsha aan ku guda jirnay aanu marnay howlo fara badan sidaynaanu analyskii koowaad samayno oo xaruntii aanu nimaano oo gudoomiyuhu nagu soo dhaweeyo in aanu runtii nambarkii iyo raydkiina laga rabay aanu ka qaadano oo assumptionkii aanu ka qaadano kaasoo aanu tegaynay suuqa annagoo runtii dhowr goobood goob walba sideeda u selecti garaysananay oo ugu talagalnay inaanu bal dharka tayada leh kuwaanta tegel aanu u soo iibino soo dhaweyn doonaa gudoomiyaha siduu asaguna nooga gudoomo alabka iyo tayada aanu u wadno markaa ilmaha yararka aanu kula wadaagi doono waxaan uga baxayaa oo ku dari lahaa dardaaran yar oo ah in qolo walba runtii ay ka warhayso caruurteerta agoomaha ee ku jira xeradan cid gaara uma aha inay maarta iyagu caawinayaan ama dowladda gaar uma aha laakiinse waxay sugayaan ummadda soomaaliyeed oo dhan inay ka faa'iidaystaan sidoo kale ayaamaha waxaaba la sheegaya isagana waxaa jira xanuuno badan iyo waxaa filayaa sanadkan xajba inuusu jirin de waxaan leeyahay xajkii waaba kana halkana lagu xajo oo halkana looga qayb qaata iyaguna runtii mudane gudoomiye kusoo dhawow adiguna sidaad bismillaahi raxmaani raxiim ugu horeyn waxaan halkan maanta uga mahadcelinayaa gruubkan isxaqaamay ee ka tirsan jaamacadda Addis Ababa Medical College oo maanta waqti hore soo xasuustay xarunta agoomaha Hargeysa isla markaana ciisiinaya haddii ilaahay dhaado bisha rabadaan ay nagu soo socota 30 caruur ah oo ka mid ah xarunta agoomaha Hargeysa aad iyo aad bay mahadsan yihiin waan ka gudoomayaa waxaanay tahay tusaale fiican u tahay jaamacadaha kale dalka jooga inay ku deedaan sida ay goorta hore ugu soo xasuusteen xarunta agoomaha Hargeysa ardayda yar ee istaqaantay ee maanta soo booqatay xarunta agoomaha Hargeysa kana soo jawaabtay baahiyaha ku soo aadan ee bisha rabadaan aad iyo aad bay mahadsan yihiin maanta waxaan ka gudoomayaa 12 caruur ah oo habla ah iyo 18 caruur oo iyaguna dharkoogii oo kumbulida ay u soo iibiyeen isla markaana aad arkaysaan dharkaasi quruxda badan ay u keeneen waana ku mahadsan yihiin waxaana soo dhaweynayaa cid kasta oo caawinada soo bixisay aad iyo aad u mahadsan yihiin wacdigaadkeya
markana waa kuwan tartamayaashii ka socday jaamacadda Badar oo gaarsiinaya isla markaasina ku wareejinaya maamulka xarunta agoomaha dowladda ee magaalada Hargeysa agabkii ay ku taakuleynayeen agoomaha. anagoo ku tartamayna ardayda kamid ah ardaydii ku tartamaysay tartanka adeega bulshada gaar ahaan qolada loo soo diray maxay ahayd ee goobtan ay maanta joogno ah goobta magoomaha ee dawladdu gacanta ku hayso waxaanu waa hawlgalnay inaanu hawshina loo diray soo fulino taasoo ahayd 20 caruur oo kamid ah caruurta meesha lagu hayay inaan ka farxino waxaanu ugu soo darnay 20kii caruurta ahaa 28 kale oo dheeraada waxaanu u wadnaa 28ka caruur malaabiskii ciida iyo kabahoogii iyo sharaabkii waxaa sidaasoo kale u dheeraada agab gooniya oo ah ka caafimaad ahaan imka waqtigan la joogo loo baahan yahay oo ah maskii afka lagu xidhayay kolofiskii gacmaha sidoo kale waxaan u wadnaa saabuuntii loogu maydhayay caruurta shoobinkii iyo baasliintii hawlihii loo sameynayay sidoo kale waxaan u wadnaa hawlo gooniya oo u baahan tahay muassasadeena joognaa oo ah caanihii caruurta la siinayay markaasaa ka waabarigii baan hawlgalnay inaan alaabtan soo iibino hawsheedii soo dhamayno iminkana waxaanu joognaa goobtii awlaaddu ay joogtay awlaaddii baana la gudoonsiinaya insha allahu tacaala qof kasta wixii loogu talagalay 48 caruur ah ayaa loo sidaa agabkoogii maryahoogii iyo kabahoogii shortiyadoodii garamadoodii oo dhammaystiran iyo sharaabkoodii iyo biskudkoodii marka insha allahu tacaala alaabtan ku wareejinna insha allahu tacaala gudoomiyaha muassasada oo nala fadhiya isagana markaa ku wareejin doonaa awlaadda loogu talagalay hadiyadda maantana waxaan halkan ka gudoonaynaa 84 caruur ah oo ay si earlya ay u soo iibiyeen dharkii ciidda oo ah say noo sheegaan ay yihiin markii hore anagu 20 baanu ka helay qoladan leedahay Brian Bank baan ugu caawisay laakiin arday ahaan aan anagu isxilqaanay oo aan ku soo darnay agab fara badan oo ay ka mid yihiin inay 28 caruur oo dheeraad ah ay dharkii u soo iibiyeen inay xaaladan sensitive-ka jirta sidoo kale keeneen qalabkii lagu xulanay afka iyo maxay ahayd iyo gloveskii oo kale keenan sidoo kale baahiyo ka jirta xarunta oo ka soo jawaabeen oo ka mid tahay caanaha sadarkaysan oo caanaha aad iyo aad ugu baahan yahay caruurtu waliba kuwa ay si yar ay maalinta iyo saddex jiray sidoo kale waxay keenan qalabka faraha badan aad arkaysan ardaydana aad iyo aad bay isku xilqaamtay waa group si fiican maskaxda u tuujiyay waa group ka jawaabay oo aan oran karo baahida xarunta agooma Hargeysa waxyaabo badan bay ka caawiyeen sidaan sheegana jaamacaddu waa jaamacaddaasi meesha weyn aga taala waad ku mahadsantiin gruubkan sida fiican isku soo halqaamay ee waliba soo xasustay iyadoo aan waliba rabadaan tiba gaarin inay 48 caruur ah ay ciidiyaan waad ku mahadsantiin gruubkiinu waan soo dhaweynaa waana iga gudoomaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad bay u mahadsanayeen labadaasi jaamacadood iyo ardayda kala duwan ee ka socotay jaamacadaasi iyo dhammaan baahroonadii sawirqaadayaashi isku dubaradayaashi la socday muddadii ardaydaasi hawsha fulinaysay iyo goobihii kala duwan ay soo mareen iyo muuqaaladii qurux badnaa ay soo qaadeen waxaan jeclahay in aan habliyo labada jaamacadood dadaalka ay muujiyeen waxaan rajaynayaa labada jaamacadood wareeg labaad u gudbi doona sambaxasina gudiga ay kala saari doonto barnaamijka halqadiisa labaad in labaduba ay noqdaan rati guuleystayaasha barnaamijkan qaybtan se intaas ayaan jeclayn inaan kusoo gabagabino barnaamij kale oo kale lamid a korta kulmo dhammaantii dhammaantii waxaan ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu